waa gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqa magaalada muqdisho in muddo ayuu ka dhex muuqday siyaasadda dalka waana shaqsi ay si gaara u taageeraan dhalinyarada caasimada magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed dhowaan ayuu ku dhawaaqinayaa musharax madaxweyne maanta oy taariikhdu tahay 12 bisha may ayuu khudbaddiisa jeediyey kadib khudbajeedintiisa musharax madaxweyne taabid cabdi maxamed ayaa waxa uu boqolaal dadweynaha kula hadlay magaalada muqdisho dhagihiinna ku maqli jirteen idinkoo aad u yaryar oo sabi ah inta badan dhalinyarada maanta joogto gaar ahaan 2000 marka laga soo qaa sanadka 2000 waxaa ka soo wareegatay 22 sano 22 sano ka hor waxaa markhaati ka tihiin aad maqli jirteen dowladda soomaaliyeed waa curdun maqaan gaarin soo runtay maaha maantana waxaa weli la leeyahay dowladda soomaaliyeed waa curdun maqaan gaarin goormay qaangaaraysaa waxay qaangaaraysaa dadka intaas lagu lahaa inay istaagaan dowladnimada ka qayb qaataan amniga ka shaqeeyaan cadaaladda u istaagaan mar kastana ay ahmiyadda ay saaraan xildhibaanada matalaya shacabka soomaaliyeed waxay ku leeyihiin fariin waxay ku leeyihiin saameyn sababtoo maanta iyaga waxay matalayaan shacabka shacabka ay matalayaanna waa dadka halkan jooga musharax madaxweyne taabid cabdi maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyadda soomaaliya aysan dhici doonin xayiraadda dadka shacabka lagu xayiro magaalada muqdisho waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale cudurdaarkayga oo ah maanta khudbaddii golaha go'aan ka jeedinayay labada gole ee baarlamaanka ee khudbaddii musharaxnimo madaxweyne waxaan ku xusay inaan aad uga xumahay dadka soomaaliyeed in jidadka ay ku xayiran yihiin isu socodkii ganacsiga iyo qof walba duruuf kasta haysatay in jidka uu xayirnaa aad baan uga xumahay ilaahay idinkiis haddii aan guulaysanana middaa dambe ma soo noqon doonto oo dadka in la xayiro sax maahan ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta jiilka cusub iyo jihada cusub waa awoodda dhalinyarada waa awoodda gabdhaha waa awoodda shacabka soomaaliyeed insha allahu tacaala wax walba ilaahay baa bixiya laakiin annaga waxaa nala saaray mas-uuliyadda ah inaan sida ugu wanaagsan u gudanno oo aan dadkeenna hormuud u noqonno waqtiga qaaliga aad soo horteen waad mahadsan tihiin musharax madaxweyne taabid cabdi maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyadda soomaaliya aysan dhici doonin xayiraadda dadka shacabka lagu xayiro magaalada muqdisho farxiin maxamuud yuusuf honkebel tv muqdisho